dhismahan goobtan waxbarasho ee laga hirgelin layo deegaanada dhulka waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaana deegaanka Buulo Bartire oo ku yaala deegaanka Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo, kana mid ah deegaanadii laga saaray kooxaha nabadiidka, ayaa haatan waxaa markaasi iska kaashanaya dhismihiisa goobtan waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo hay'adda NRC deegaankan markii hore ma aanay ka jirin goobo waxbarasho iyo adeegyada kale ee dadka ay u baahan yihiin, waxaana hadda markaasi si weyn arrinkan u soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada. Aamina Daa'uud oo ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ee jaaliyadda Kenya ayaa waxay markaasi ka warbixinaysaa mar ay kormeer ku tagtay deegaankaasi aragtideeda ku aadan goobtan waxbarasho ee laga hirgelinayo deegaankaasi. Waxaase walaac xoogan ka muujisay dhibaatooyin dhinaca caafimaadka ahi oo ka jira deegaankan, maadaama aanu lahayn goob caafimaad oo haweenku markaasi ku umulaan. Maanta waxaan soo booqday deegaanka Buulo Bartire ee duuleedka magaalada Kismaayo, anigoo ka yimid dalka Kenya, waxaana ka mid ahay jaaliyadda dalka Kenya dhalinyarada ka timid. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo degmada ama tuulada Buulo Bartire ee duuleedka magaalada Kismaayo. Maasha Allah, wax qabadka xildhibaanada dadka soo abaabulay inay maaragtay gacan ka geystaan dhammaan. Maanta halkan waxaa ka jirta dhibaato weyn, malahan goob caafimaad oo ay ku umulaan gabdhihii, xitaa malahan goob bareefad ah oo caafimaad. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dadweynaha ama jaaliyadda Jubbaland inay u dhisaan goob caafimaad oo lagu gabdhaheeni meel ay ku umulaan ama dadkeeni xanuunsana. Xildhibaan Aadan Xareed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland, kana mid ah dadka u oolaynaya deegaankan inuu helo goobo waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee dadka deegaanka u baahan yihiin, ayaa dhankiisa halkaasi aynu kula kulanay. Maanta waxaan taaganahay deegaankii Buulo Bartire. Alxamdulilah, shalay ayaan mar imaanay. Waxaan ka dhagax dhignay iskuul. Alxamdulilah, maanta waxaan u imaanay iskuulka inuu bilowdo. Waa 400 iyo jikooyinkiisii iyo alaabtiisii musqulihiisii iyo waa iskuul dhammaystiran. Iskuulkan waa iskuul hoose dhexe, magaciisa la yiraahdo Luglow. Meeshaan waa meel tuulo ah oo Kismaayo u jirto 12 kilomitir ilaa 18 kilomitir meelahaas, waxayna hoos tagtaa Kismaayo. Alxamdulilah, wax badanaan maartay meeshaan aan ku soo noqonnay. Maanta Ilaahay wuxuu suurtageliyey inaan iskuulkii hagaajino. Hor waxaan aga soo qabannay inaan ka dhisno masaajid iyo madaaristi iyo barkad weyn iyo ceelal. Aadan Maxamed Salaad, Raadiyaha Televishinka Qaranka, magaalada Kismaayo.